ramadaan kariim marka u horeysa bil barakaysimayn ku jiraa ummadda reer Soomaaliland iyo ummadda islaamka waxaan leeyahay kulligood ramadaan kariim ramadaan kariim su-aashaadi weydiistay haddaan noqdo ummadda reer Soomaaliland shacabweynaha yar iyo weyn sheekh iyo shariif odayo muxuu ahaa iyo haldoorka dalka waxaan leeyahay kulligiinba waxaa inu nahay ciidan dadweynaha reer Soomaaliland waa ciidankii ummaddan waxa weeyaan gacmihii ciidanka nabadgelyada waxaan ku baraarujinayaa in ay ilaaliyaan oo ay dhowraan nabadgelyada kala shaqeeyaan ciidamada kala duwan ee qaranka wixii hawlee nabadgelyaa iyagaa gacmo hoogiya iyagaa indho hoogiya iyagaa dhego hoogiya waxaan leeyahay la shaqeeya ciidanka waxla wixii aad dareen aad dareentaan ama aad muxuu ahaa ogaataan la soo socodsiiya ciidanka qaranka aynu wada ilaashina nabadgelyadeenna waxaynu xareeraha waxay naga xigaa waxa weeye yani dhibaato badan baa dhinacyada inagaga wareegsan oo inagaga gadaaban sidaa daraarteed inaynu ka tabaabushaysanaa loo baahan yahay dhibaatooyinka ka jira geyiga ee nagu gadaaban waxaan leeyahay aan fuujignaano oo aan ilaashano inaga oo sooman haddana aan u dhega nuglaano oo aan la shaqayno muxuu ahaa ciidamada nabadgelyada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu